kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba ku soo dhawaada qodobadan idinkugu hayno warkayaga galabnimo. Waxaan ahay maxamed cabdiqani salaad. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado. Dowladda federaalka ah ee soomaaliyana waxa ay maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka covid 19 ah. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane farmaajo oo shir ku casuumay saddexda madaxweyne maamul goboleed qaramada midoobana waxa ay ka digtay xaalad halis ah oo ku soo wajahan dalal ay ku jirta soomaaliya. faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo xalay dil ka geystay magaalada muqdisho. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga galabnimo ku soo dhowaada. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku dukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsa danahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku dukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka, u hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadada ka leenahay daawadayaal. intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka galabnimo markaana iyagii oo fidsan. guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi ayaa waxa uu daah furay kulan uu qodobad ka jeedinayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam, waxaana uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dalka. waxa uu sheegay in ay tahay in la isku yimaado oo la wada hadlo, waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si dalka loo badbaadiyo. waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ka dalbaday isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid cabdulaahi Dani in ay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh lagana wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa. sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in aysan Muqdisho ka tegin ilaa xalka Soomaaliya laga gaaro. ummadda Soomaaliyeed ayuuna tilmaamay in ay yihiin dad walaalo ah oo isjecel, balse siyaasiyiinta ay ku kala qubmayaan. hal mar baan anigu isleeyahay, Soomaali shirarkii badnaa ee loo qabanayay way ku heshiisay. waxaan ka xumahay, heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Addis Ababa 1993 bishii Maarso. Soomaali way ku heshiisay, waxay ku heshiisay. waxaan hadda ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne waqtiga ahaa oo shirkaa kolkii la tegay miiska dhigay madaxweynenimadii. waxaan kaleen ammaanayaa waxaa jiray hadda dalkan siyaasaddii lasoo maray USC ayaa qaybsantay oo laba noqotay oo mid waxay la baxday USC SNA midna waxay la baxday USC SSA. 15 urur beeleed oo siyaasiyiina oo Soomaaliya ayaa labadaa u kala dhaqaaqay oo waxay noqdeen 30 iyagoo abaa la tegay shirka Addis Ababa. shirka Addis Ababa heshiiska la gaaray oon aad u qiimeynaya waxa weeye 30 urur beeleed 15 bay ku noqdeen, hal bay noqdeen, 15 urur bay noqdeen.
shirka waa lagu heshiiyay si kooban hadaan u sheego qodobadii ka soo baxay waxa ka mid ah TNC in la sameeyo oo ka kooban 74 xubnood 18 gobolo min hal ah min saddex oo qof dumar tahay waa 54 iyo 15 urur oo min xubin ah waa 69 iyo magaalo madaxda xamar oo 5 xubnood oo dheeri la siiyay 74 taas ka koobna waxa kale lagu heshiiyay in la sameeyo charter oo yaa sameynaya waxa la yiri 15 urur oo min 2 xubnood keena waa xubin siyaasi rugcada ah iyo xubin sharci yaqaan ah waa 30 iyo hal khabiir oo United Nations ka ah oo sharci yaqaan ah 31 in la sameeyo 2 gudina waa la sameeyay oo qaran guddi gobolado dhan taga oo sheega in la heshiiyay xabad joojin guud iyo wadajir lagu heshiiyay ka dhaadhiciya iyo mid loo diro Somaliland oo la yidhaahdo maxaa tabanaysaan miiska soo saar dalkani shirkaas uu ku heshiiyay waxaan ka xumahay kabuunga nin la odhan jiray oo United Nationska xafiiska siyaasadda joogay iyo Jonathan Howe oo Maraykan ahaa oo Unisom 2 madax ka ahaa inay fashiliyeen oo weliba uu kabuunga ahaa ninka fashiliyay guddi siyaasadeed oo Addis Ababa ku waaga howlaha waday ayuu u yeeray oo hoteelkan la yidhaaho Lefeyo yidhi isagu imaad waan ku jiray wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan charterkii sidaan ku samaynaynaa charterku sow ma aha kii inta TNC-da la dhigo guddi 31 xubnood oo sidaa ku imanaya loodi wuxuu yidhi maya waad samaynaysaan anigii iyo kolley nin Cabdullaahi la odhan jiray waa ka baxnay halkaasay ka bilaabantay khilaafkii caydiid iyo United Nations marka shirkaasi isagoon hirgelin buu burburay waxaa burburiyay kabuunga wuxuu ahaa gaanu ka socday mudane madaxweyne waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waa dad colaadi kama dhaxayso waa walaalo laakiin waxaad moodaa innaga siyaasiyiinta ayaad moodaa inaynu kala dhaqaajinayno waxaan leeyahay maanta xamar oo joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aad si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno Cabdixaash Cabdullaahi ayuu kaasi ahaa siyaasiyaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Fawziye Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 159 qof oo cusub taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa 2738 qof Fawzi Abikar Nuur ayaa sidoo kale waxay cadeysay in la diiwaan geliyay 52 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland oo laga helay 4 bukaan halka Puntland laga helay 4 gobolka Banaadir ayaa laga helay 3 iyo maamulka Jubaland oo 5 qof iyaguna laga diiwaan geliyay oo kiisas cusub ah taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 3362 bukaan bukaanada cusub oo 38 ka mid ah ayaa la sheegay inay rag yihiin halka 14 kalena ay dumar yihiin 24 saac ee ugu dambeeyay ma jiro qof u geeriyooday xanuunka COVID-19 waana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaaraysaa 97 qof siyaasiyaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo cudurkaasi
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu shir ku casuumay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee koonfur galbeed hir shabeelle iyo galmudug war lagu kalsoonaan karo oo ay heshay idaacadda shabeelle ee magaalada muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu casuumaad rasmi ah u diri doono madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug hir shabeelle iyo koonfur galbeed ee soomaaliya zakariya axmed muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka gaar ahaan madaxda maamulada galmudug hir shabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed si ay u yeeshaan kulan wadatashi ah oo ka dhici doona magaalada muqdisho kulankaasi la sheegay inuu ku baaqay madaxweyne farmaajo ayaa ka mid noqonaya kulamo isxilxiga oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka waxaase jira tabashooyin ay qabaan maamulada puntland iyo jubbaland taasi oo ku aadan in aysan ku qanacsaneyn qodobada qaar ee ka soo baxay shirkii dhuusamareeb saddex aadan oo xirsi wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka jubbaland oo wareysi siinayay shabeelle ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la tixgeliyo heshiiskii dhuusamareeb saddex islamarkaana laga digtoonaado in la aqbalo rabitaanka madaxda maamulada puntland iyo jubbaland wasiirkii hore ee qorsheynta jubbaland ayaa tilmaamay in wax badan la kulmi karo balse laga maarmaan ay tahay in waxyaabaha laga wada hadlayo ay sal u noqdaan hirgelinta iyo ku shaqaynta heshiiskii dhuusamareeb saddex oo waqti iyo maskax intuba la geliyey toban goor baa la isu imaan karaa wejiyo badanna waa la marti qaadi karaa xisbiyada siyaasadda waa la soo gelin karaa meesha waana khasabtay in xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxoo dhan inay arrinta waxaan baay in la yiraahdo inay aqbalaan oo maxaan ku irahdaa laga iibiyo khasab weye laakiin waxaa laga wada hadlaya frame go-an waay oo la yaqaan principles of dhuusamareeb three agreements yaa lagu dul shaqaynayaa oo laga dhaqaaqaya marka ciddii rabtaa shirka ha timaado ciddii rabtaa shir jaraa'id bannaanka ha ku qabato ciddii rabtaa basegeeda waxay rabtaa ha u sheegto waxa laga shirayo oo laga wada hadlaya waxa weeye dhuusamareeb agreement dhuusamareeb three agreement waxyaabahii la isku raacay sidii loo fulin lahaa horey baa loo socdaa waa tareen dhaqaaqay oo inta la fuulay lagu dhex shaqaynayo wey marka ciddii dhexda kasoo fuulaysa iyadaa og madaxweynuhuna inuu martiqaada dowlad goboleedyada dee xaqna waa u leeyahay in badanna waa lagu dirqinayay oo dowlad goboleedyada la tashaal lahaa hadda aqalka sare oo kale markii uu shaqada iska saarayay waa markii ay dhaheen dowlad goboleedyada ha lagala hadlo doorashooyinka qaranka doorashooyinka qaranka dowlad goboleedyada ha lagala hadlo markay dhaheen aqalka sare iyagaa meesha iska saaray muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamulada puntland iyo jubbaland kuwaasi oo u yimid caasimadda in ay kulan wadatashi la qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo inkastoo kulankaasi ay ku horgudboon yihiin caqabado ka yimid dhanka jubbaland oo la xiriira ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka gedo oo uu madaxweynaha jubbaland shardi kaga dhigay qabsoomidda shirka wadatashiga ah in lagu soo daro ajendayaasha looga hadli doono shirka waxaase haatan soconaya dadaallo lagu xalinaya arrintaasi xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio guterres ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad halis ah oo macluul ah ay kusoo wajahan tahay dalal ay ku jirta soomaaliya isaga oo ka digay xaaladaasi antonio guterres ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobe waxa uu u sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago xaalada bini aadamnimo ee kusoo wajahan dalalka burkina faso afghanistan iyo soomaaliya xaaladda waxa ay uga sii daraysaa waddan ka waddan halka shacabka ay dilayaan kooxo hubaysan waddamadan halista ugu jira musiibadaasi bini aadanimo waa kuwa ugu sarreeya cunayarida qiimeynta 2020 xalka wuxuu jiraa tallaabo hadda la qaado ayuu yiri antonio guterres xogayaha guud ee qaramada midoobe sidoo kale xogayaha qaramada midoobe ayaa waxa uu tilmaamay in dalalka nigeria yemen south sudan iyo weliba sidoo kale congo ay si toos ah ugu jiraan haliso macquul ah oo ay ugu weyn tahay cunto yari baahsan islamarkaana waxa uu ku baaqay in tallaabo deg deg ah la qaado ugu dambeyn antonio guterres ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xaaladda cunayarida ee ka jirta dalalka africa uu sabab u yahay cudurka halista ah ee coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka oo dhan warkii galabnimo oo aad kala socoteen telefishinka shabeelle ayaa intaasi ku eg waxaan ahaa maxamed cabdiqani tani war ceynkaro kale intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo
IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waxaa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid, ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada, iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.